السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها شرف طبلا وإن السلام إنا نلوا عن يعافيمات ما يعني نيرتين إنا كسور دوا هذا كنال كنا عافيماتك الدكتور كعافيماتك غويسك مقال كان وحين كسور قادرين وحيا بها الدباتية أما هل استي خطرتك لي قال لي دا وإن كتجينو يو حيا بها إن كجفا إذا سنينو أما إنه كهلا إنه منافعات كوفية عن عافيمات ككلي دينا مستقبل كذا يينا إنه كويل علينا ومدفر ربنا كلي دينا وعينو هاتو متقولنا يسها وش هذا شقة إسلام كان عافيمات كذا وفي عيا هاي مستقبل كضمبنا أنا كلي دا سوي نقدي باتو من أما أنا إنه حنوصل أما إنه كلي حنو دحرين كلي دو وما يكون ترفتر بالله يرهذا وماشي وجوين اللغو سمايو شاندينتا قلقل قديقا ايا كالاساليس تخشنكا اي نو قابل سنين اي سيركوليشن كينا اي كاقايب قادتو هادي اي قليهو اي داو عمان قفكو خطر اي هاليس هايو وغوچرا اينو مركاز سيستم كجيركي ساقايبا كاميدي اي استاقان اما اي هاليس باو قفكو سيداكو قالو هادابا دبعان وحاجرا وحيابا اسكبا سيدا او مركا هوري كلافضود لكن خطر كوا كل ذا وحيابها إن ينس حصوصنا والله جوا مارمان سأينو مركز توحنا إنو قد حدرن وحيابا إنو واركين إن بسيدهين أيه شرو لكن خطر كوا كل ذا وحكروا شرو وحيابا إسك بسيطة ويجونا إسك فضود وفائدة عضو بالعرن ولا كل ذا إنه ورنتي هدي إنو سيدا هو استعمالهم عافيمات ككل ذا إنه يمستقبل ككل ذا وباي كويل عشرة عريسو way ku xifti sanaanayso oo ay haanayso mid runtii si fiican kugu shaqeysa oo aan ka xumaanin ama ka xanuusan haddaba labada dacal aynu muqaalkan insha Allah aynu doolina waqti aad u kaaban inaannu ku focus kareyno ama aynu marka culayska ku saarin qodobka koowaad hadii aynu u nimaano waxyaabaha simbaliska ee laakiin kaliya dhaawaca aynu ku soo dhawaano waxa kamida isticmaalka dawooyinka استعمال كدوائنك سيدا إسكا عادي قابل شدينو مراكا قار دوائنك يقع إسكو قرا أو فرمسيا دا كدونتا أو قوبها عافيماتك كرات سيدا أو إسكا سوقاتا هدبا دوو حدا الله صاحيبتو واد إسكالا نولاتو حانونا كلابكو دوائيو دوائنكا سي خطر آدو بالعنب بيكو يهين كاليداد إني تايم كستا أي داوعي كران أما شقد إدا إيجوشين كران ولما دوائنكا قلاتي ياشا iyo dawooyinka xanuun baabiyeyaasha aad bay ugu halisiin caafimaadka kalidaada iyo mustaqbalka caafimaadka kalida iyo inay markaasi toosa kalida ay wax yeleeyaan xanuuna kale laga yaabo inaad ku dawayso oo aad iskaga dawayso si laakiin dawooyinkaas hadii aad la noolaato oo xilli kasta aad isticmaasho oo si saaid aad u isticmaasho kalidaada khatar aad u ballaaran ayaa ku soo socota ee arrinta xasuusno waxyaabaha kale ee kalida curyaamiya ama dhibaateeya waxa kamida biyaha cabitaanka biyahaaga oo aad u yar cabitaanka biyahaagu hadii ay yihiin kuwa aad u yar kalidaadu khatar iyo halis ayay ku jirtaa oo biyahu waxay kamid yihiin waxyaabaha kalida nadiifiya ama u saamaxa shaqadeeda inay gudato ama ka saara wixii qashinka isku soo taagay ayay ka qayb qaataan hadaba hadii biyaha cabitaankaagu liito oo markasta biyaha aanad cabaynin ama ay kugu yar yihiin waa mid runtii khatar badan oo halis badan waxaanay kuu keenaysaa kalidaasi marka dambe inay halis gasho oo ay dhaawacanto waxyaabaha simbaliska aynu u arkayno laakiin kalida khatar gelin kara ayaynu ku sii jirnaaye waxa ka mid ah qofku inuu sameeyo inuu fadhigiisu aad u bato fadhigaaga oo aad u badan oo aanad kicin oo aad fadhido jirku qaabka u fadhiya waxa uu khatar ku yahay sistemki kalidu ay u shaqeynaysay ama circulationki ay sameynaysay ama filtrationki ay sameynaysay ayaa hakad galaya taasina waxay abuureysaa inay kalidu markaas space ay ku shaqeyso iyo nudayaashii ama markaas tuunbooyinkii qaadayay dhiiggu inuu markaas xaniibaan oo ay dhibaato ku dhacdo ayaa la arkaa taas ayaa khatar abuurta qofku saas ayuu kaliya xanuun ku dareemaa oo dhibaato xanuun ku dareemaa oo halis caafimaad uu ku dareemaa waxyaabaha kale ee dabcan kalida sii dhibaateeya waxaa ka mid ah marka laga yimaado biyaha waliba biyuhu waa kuwa ugu weyn
اوو هايس بدن قفكو هدي اي بيهو كو يريهين كالي حنون اسموايان قفكو هدي قفو قفكو بيها كعبو حتى كليدا هدي اي دكحان كاكتشران او كليدا اي خطر ويني باي تاغنت اما كالي حنون ولي هاي او حنون باو كليدا كاقبو قفكو هدي او لا صاحبه بيها وعبيتان كودا او لا صاحبه ديبتاسي واي كيراتا حتى هدي او كالي حنونو ولي هاينا ولا نولادا dibtuna way ka yaraataa xanuunkuna uu ka yaraadaa shaqada kaliiduna way sii socotaa laakiin maarinta aad biyaha yareyso haddii aad aanan waligaa kaliidaadu aanay ku xanuunin ama dubay ka xanuuni doontaa ama markaas aad dareemaysa ama dhinaca mustaqbalkaaga ay halis ku tahay waxyaabaha kale ee dabcan sii sameeya waxa ka mid ah inay marka kaliidaadu ay khatar sii gasho ama ay halis gasho ama marka ay dhaawacanto in marka aad dufanka badan aad u qaadato ama cayil badan oo saaydi jirkaaga ha fuulo oo miisaan badan ha fuulo ama borotiin badan aad isticmaashin ama hilib badan aad isticmaashin ama dufan badan isticmaal ama saliid badan isticmaal taasina waxa ay ka qayb qaadataa inay kalidaada khatar ku noqoto oo waxyeelo caafimaad si toosa u gaarsiiso arrintaasina waa ay keentaa dhibtaas inay kugu sii badato oo hadhowto kalyihii ay ahaadaan kuwa markaas dufankii u raaco sistamka oo uu saamixi waayo kaliidii inay markaa shaqadeedii ay gudato oo filtration ay sameeyso oo markaa kala saaristii qashinka ay guda gasho oo functionally ay waxa uu shaqo gudo ayaa markaa dhibaato ay kaga dhacaysa taana inaynu iska yareyno dufanka badan waliba dufanka aadka u culus ee waliba lagu sii fadhiisto haddii aad dufan badan qaadato oo aad ku sii fadhiisato khatarta kaliidaada ku soo socota inaynu sii ogaano ayaa runtii aad u qurux badan haddii qofku dufan badan isticmaalo oo markaa ugu dufanka gubo oo jirka uu ka saaro waa arrin kale oo qofka aad u caawinaysa laakiin haddaad la fadhiisato dufankaaguna uu badan yahay culayskaaguna uu badan yahay halis baad ku jirtaa oo khatar baad ku jirtaa qodobka kale iska simbalka ee laga yaabo inaynan ku baraarugsanayn waxaa ka mid a macaanka badan shayada inta badan very delicious-ka ee sokorta aan dabeeciga ahayn ay ku badan tahay sokorta aan dabeeciga ahayn maxaynu u jeednaa sokorta aan qudaarta laga helin ee natural sugarka la yidhaahdo ee sida glucosta iyo markaa fructose-ka kuwaas qudaarta laga helo ama cuntooyinka kale laga helo kuwa marka aan laga helin ee sokorta caadiga ee aynu ku samaysano cuntada haddii aad aada u isticmaasho iyaduna halis iyo khatar bay ku tahay inay markaa ay dhaawacdo kaliidaada ay dhibaatayso oo sidaa kaliidu shaqadeeda ay markaa ay ku hoos marto waxa kale oo kaliida ay isku xidhan yihiin haddii dhiigkar aad yeelato ama beer xanuun aad yeelato ama wadna xanuun aad yeelatana kaliidaadu khatar ayay ku jirtaa oo iyaduna halis hayeetay oo dhibaato ayaa dabcan ayaa kugu soo foodle taana inaad ogaata ayaa muhima oo markaa socodkaagi uu bato cabitaankaagii biyuhu waa ay bataan haddii xanuunada aad leedahay beer xanuun aad leedahay ama marka aad leedahay wadna xanuun ama marka aad leedahay inay markaa inta badan aad isku aragto xanuunadaas keliidu way xanuunada cilaaqaad kale ee xidhiidhiya ama dhiikarka haddaad leedahay ee keliida u gudbi kara ama keliida iyaguna sidoo kale saameyn kara ayay yihiin ee taana inaynu la soconno ayaa qurux badan kuwaasi waa kuwa laga yaabo inay noo fudud yihiin laakiin keliyaheena dhibaateeya dhinaca kale haddii aynu ka nimaadno kelida waxyaabaha u fiican ee laakiin very simpleska waxaa ka mid a kow cabitaanka biyaha aad joogtayso cabitaanka biyaha ood joogtaysaa kelidaada waxay ka ilaaliyaan inaysaynu tilmaamno ay dhaawac gaadhaan inay xanuunada qaar kelida ay develop garayso inay waxay isku taagaan inuu khashin isku taago inay kelida ay ku samaystaan markaas waxyaabo dhagxaan yaryar oo isku tagay iyo waxyaabo noocaasi kelida inay ku samaysmaan waxaasoo dhan ay kaa ilaalinayaan marka biyaha waxaad u isticmaalaysaa si joogtaa oo constantly-a oo everyday inaad qaadato oo ugu yaraan 4 ilaa 6 litir oo biyaa inaad qaadato oo xilli si joogta aad u qaadato oo waqti badan aad qaadato ilaa inta kelyahaaga alxanuunku ay ka baxayaan qodobka labaad ee kelida aynu hagaajiya waxaa ka mid a qofku inuu la noolaado fruit juice-ka fruit juice-ka waxaa la yidhaahdaa waa qudaarta ama fruitiska cabitaankooda hadday tufaaxa noqoto hadday liinta noqoto hadday noqoto markaas in ay qaadato qudaarta kale uu kuyu fruitisku ka mid yahay hadday cinabkan qudaarta inta badan midhaha ee high fruitiska ama hydrated-ka
ايو كميدي هاي مركاس قدار تاس هداي نقطة عمان كما غرين فجتاي بلسكا يا صلاة دا انا دقادة تا كلي دادو اي كوبت باديان اوو دا شركا غنو اي كاقب قاتان وحاني كلي دا سيان ان اي فاكشنالي وفعناتو ان ارتي فعان اي قادتو شغل دانا اي قودتو اسلامركا اي كور تكتو كلي دا ما دام دادك قارباني تبان عبيتان كان بيها اي اسكو تاغان مركا هدي بيها عبيتان كان سيفي عانو عبي كارين qudarta batso qudarta midaha cabitaankeeda ee macaanka ah ee laga yaabo inay markaas ay ku cabsinayaan ama amateeskaagu cabi karo ama waqti badan aad qaadan karto kuwaas aan insha Allah batsan doonta waad kaga faa'iideysan doonta waxa kale oo qudarta aadka u muhiimka ee kaliya u fiican ee u wanaagsan kamida watermelonka ama qaraha ama habhabka ayaa waxa uu yahay kuwa ugu wanaagsan ee hydrated fruits ka loo yaqaan ee marka mineralska iyo vitaminska iyo waterka in kubay ku jiraan ay ka mid yahay hadii qaraha qaruhu waa biyo ka buuxa oo runtii waa biyo ka sameysan yahay haddaad u qaadato kalidi waxay helaysaa biyo fara badan biyaha badan waxay u saamaxayaan kalida inay hawsheeda gudato oo shaqadeeda gudato oo energy ahaan kalidu marka ay u xoogaysato ay helayaan waxaan helayaa kaliya inuu maydho oo si fiican kaliido ay u maydnaato ayaa la arkaa oo runtii hawsha kaliidu si fiican ay u fusho hadaba qarahaasi waxa uu ka badbaadiyaa dhibaatooyinka iyo waxyeelada caafimaad ee kaliida ku soo socotay iyo tasii haysay iyo markaas inay isla goobtaaba caafimaadka kaliidu uu ku buuxsamo oo ku awoodeysto oo sare ugu kaco waxyaabaha dabcan kaliya aadka ugu fiican waxa kamida marka laga yimaado biyaha iyo marka laga yimaado cabitaanka qudaarta in sidoo kale exercise ku fiican yahay exercise ku inuu aad ugu wanaagsan yahay exercise ka kaliya u fiican markasta oo fadhigaagu yaraado oo jirkaaga circulation fiican aad ku sameeyso oo aad socod fiican aad ku sameeyso waxay kaliyadu noqotaa mid shaqadeeda ku dan karta dibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshahaana haysta waxa kamida in socodku inagu yar yahay exercise-ku inagu yar yahay sports-ku inagu yar yahay guculeyntu inagu yar tahay dibaatooyinkaasi waxay kamid yihiin hadii aanu qofku soconayn maalin kastaana cabitaan cabayo aad u qabow ama aad u macaan ama wax dufan leh uu isticmaalayo fadhigiisuna uu badan yahay khatarta caafimaad ee kaliidu aad bay u badataa laakiin hadda hadii uu qofku macaan isticmaalo fara badan ama uu dufan isticmaalo oo uu yahay qof sportis ah oo ordaya oo soconaya oo guclaynaya oo dhididaya oo dhidid samaynaya aad bay kaliya jirka ayaa ka baxaya oo jirku waxa uu dhalaalinayaa waa uu gubaya oo dheecaanadii iyo hormoonadii jirkeena oo dhan ayaa mid kastaaba sideeda u shaqaynaya taasina waxa ay keenaysaa kaliya dhibaatadeedii inay yaraato oo halistii kaliidu ay markaa aad u yaraato oo caafimaadkii kaliiduna uu sare u sii qaadmo waliba haddii qofku isagoo sports sameynaya oo cabitaanka biyaha iyo qudaarta uu isticmaalana aad bay uga sii fiican tahay oo markaa garantii fiican ayaa u haystaa oo aad bay rajadiisu u wacan tahay intaas iyo inta la iska ilaalinayo inuu ka digayno iyo inta aynu ku boorinayno oo kaliya haddaad isticmaasho xanuun kali kugu dhaca oo aad dhakhtar ula tagto aad baad uga badbaadi doontaa biidmilah haddii ilaahay kula garab karo oo caafimaadka uu ilaahay dhinaciisa ayaa laga ogolaadaayo uu kuu soo diro intaas ayaynu ku soo ururaynaa la sii wadaaga oo sii sheergaraya bulshadaanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan waxaa su-aalo iyo fikrad haysaana noo soo sheega fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu